weyne ee hoostimaada gobolka Muruudjeec ayaa deeqdhan 150 neef oo ariga ku wareejiyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Munaasabadan ay deeqdan ariga ku wareejin waxa goobjoog ahaa maamulka gobolka Muruudjeec saraakiisha ciidamada qaranka waxana ugu horeyn halkaasii ka hadlay qaar kamida odayaasha deegaanka lafta Varweyne ee gobolka Muruudjeec iyo maamulka degmadaasi. سلام بعد وحنا هلكم أنا جو كواد ليافة دقمة ذا وضياش الدقمة ذا فرويني وحنا وضنا ديك أريا وحنا قط رجلي تأكلين تعيدنك أريا سوي حكي كوبي بقول يشني صدر نف وحنا كوري تشرينا يمكن كستوا يقدر ما يندونا وحنا كوري تشرينا عيدنك سقال بقول نف لح بلاد كهرباء نوري تشنون عيدنك غير كوري تشني وقعنتي لبعض الدقمة ذا فرويني كسو بحدا waxa kaloon oday aan balan qaadayna inuu geel xigo awrtu inay xigto ayaan balan qaadayna ayuu xitaa kulo oodan ee ciidamada qaranka ay wixii waajibaadka ah ee degmada looga baahan yahay sanahay maamulka degmada Farweyne aanu ku wareejinayna taliska birmadka ee booliska deeq ariya oo hor dhaca degmada Farweyne waxay ka mid tahay degmooyinka lagu xisaabtamay ee xagga taakuleynka qaranka ugu horeeya marka arigana wuxuu ka mid yahay hor dhac waxaanu rajaynaynaa waqtiga soo socdana inaanu macaawino inta ka fara badan oo ariga geelba ka kooban inaanu ku wareejino marka waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa bara saabkii gobolka Muruudjeec oo maanta deeqdaana la wareejinaya iyo saraakiisha ciidanka aad baad mahadsan tihiin aniga waa ku hadlayaa afka shacabka degmada Farweyne waxaan halkan maanta aanu soo gaarsiinay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taakuladii labaad ee degmada Farweyne ka yimaada sidaa la sheegay lix bilood ka hor 900 neef oo ariga iyo 57 kii soo garowa ayaan ku wareejinay ciidanka qaranka maanta waa tii labaad tii u dambeysana noqon mayso sidaa la sheegay waanu isku maqanahay ciidankana waanu garab taaganahay geesta kale waxa halkaasi ka hadlay bara saabka gobolka Muruudjeec Maxamed Caalim Timbro isagoona ka warbixiyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen maamulka iyo shacabka degmada Farweyne ee gobolka Muruudjeec isla markaasina ay ugu deeqeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ka mid ah hadaladiisii ما هذا لبعض حنون ما هذا غينا دقمة فروينة وما أنت تأخذن سو كارسي سي إذا كبوليسكا بوليسكا إذا كقرا كانوا كتير حتى أنا عادي قارو محمص يسوع سيادر تيد وابربلو ونعكسن إن ما أنت إذا كبوليسكا الجورة شو بقول يصوت النفارية إن وحيدا كل ما نكلم تيار بانو دلنا بوليسهن خير بدنا نرتشينينا إن كل qowd ku iska jiraado xaashin boqol lagu soo dhigay baa laga yaabay in daal is weydiyo waan soo soconaa waxaan leenahay idinka raagi meesay balanka waa la idin qaaday inta kulanka qaybtina heshaan markasta waxaan leeyahay talanaale waxaan doonaynaa in nagala wareegtaan ciidankaas naga gudoontaan insha Allah boqol iyo soddon neef ayaan idinku wareejinaynaa oo deeq horeenteeda awal way yar horeenteeda baan jiray waa deeq horeenteeda insha Allah khayr badan baan rajaynayna geesta kale sarkaal u hadlay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa uga mahadnaqay deeqdaasi ay soo gaarsiyeen shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Farweyne ee gobolka Muruudjeec waxaan maanta halkan ku cadeynaynaa kala wareegney 153 neef oo ariga oo kamid ah taakuleynta ciidanka booliska laga soo gaarsiiyay intii ciidamada loo soo diray waanu gudoonay inta wax dambana waa ka sugeynaa waana u mahad celinayna bara saafmada iyo maamulka degmada Farweyne waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wixii kalena way idinka sugeynaa inta garateenna idinka aqbal oo idinka waa noo gudoon waa noo gudoon Maxamed Wardi iyo Awil Cabdi Kaahin warbaahinta.